بسم الله الرحمن الرحيم كل انتوا عند وضيال كسو دوادا ورئيسيغا تدباتكا وانو ديكا سو قدبينينو مغالا دا نيروبي استوديها تي فيغا يونفرسل ورئيسيغا تدباتكا وحا مرتي ايغو اسداد اركيسان تليه هرأي نبسو قدا يسردوان كا قرنكا سوماليا عبد الله محمد علي سنبلول شاشدو كلا حلدبان سو مري وسير سو نقضي وسياسي ادو فرفرعون ان معلومهنا سوين هذا الهين تي سيو سعوتي مرك هرأي كسو دوا وحا كتما دي مغالا دي مغدشو نيروبي كسو دوا وحا جعلان لها تالي بل سوماليا انكستي مانتا افريتا مكا اكتوبر تهي او دادكي صوبي لغو لاي مانتا برورديو دو داي مغالا دا مقدشا كسعوتو ان وحان جعلان لها بل حلي غاسنا اديق اعد حلك هايسي كسو دوو نيروبي محا كسعو دا مغالا دا مقدشو يه سوماليا تكتمي بسم الله الرحمن الرحيم حمد واما هاتنتا اديق يباهد يونيفرسل وكفر حسن هاي انان مانتي ان اين دا كسو بغض استودي هنا مغالا دا نيروبي رنتي مرلو ايان مقدشا كي امبيدي هورتو حان ربا امد سوماليا انا نغو تعسييو maalinta murugada leh ee 14ka Oktoobar oo runtii maalintaas aan xilka naba sugida aan hayay ee maalmaha oo taariikhda runtii meel madow iga taala ay ka mid tahay intii dhimatay Allah uu naxariisto ee Soomaaliyeena waxaan leenahay Allah uu booga dhayay intii dhibaato ka soo gaartay taas waa taas xamar ayaan ka imaaday sidaad sheegtay ee xamar xaalku waa tognaa talawaa guud waa jiray een cid hadda tubta ku toosinayna ma jirin waxa jiray dawlad rabtay in mucaaradkeeda ay kabar jibiso iyo mucaarad aan rabay in marnaba aan dheegis dhulka la dhigin ogaantii hawada xamar waa xirneeday laakiin gadaashay waa la jabsaday een oo hadda dadkii markaas laga hor joogay in kismaayo aadaan dhamaantood een waxa u suurta gashay inay xamar ka baxaan kana qayb galaan calan misaarkii madaxmudane madaxweyne axmed maxamed islaan een axmed madobe runtii meel guud ahaan shacabku qaybaha qaarkood cariiri badan dareemayay u ahaa meelaha qaarkood meel dadka maantada lagu tabantaabo ma ahayn markan lahaa talada waa togneed micnaheedu cariiri badan iyo cakirnaan siyaasadeed ayaa jirtay markan lahaa tala waa ayaa jiray meel inta loola noqdo wax laga saxo ma jirin marka overall jawigu saas ayuu ahaa ilaahu urbixay ayuu ahaa xamar markan kasoo tegay een waxa soo hadal qaaday magaalada Kismaayo oo calamsaarkii madaxweyne Axmed Madobe uu ka jiray een markaad fiiriso siyaasiin badanaa ku kulmay een Salaad Cali Jeel waa siyaasi Soomaaliyeed wuxuu dhaliilayay dadkaas meesha kaga qayb galay in ay doorkoodii looga baahnaa aysan sameynin muxuu kula muuqdaa horta hadii aad la socotay hadalka Salaad Cali Jeel aad dhageysatay horta hadalka Salaad Cali Jeel waa hadal oo nasiib darro ah een runtii Salaad Cali Jeel dadka hadda loo oo wax ka sheegaya waa dad karaamo mudan waa dad runtii dhiig iyo dhacaanba soo geliyay dowladnimada meesha hadda ay taagan tahay inay soo gaarto meesha Kismaayo waxa isugu tagay waxay tahay qof kasta oo Soomaali ah oo hal naaskeed gaarta micnaheedu waxay tahay qof kasta oo Soomaali ah oo garada oo talada dalka lagu aamini karo horta Kismaayo ay joogtay haddii marka la leeyahay ii sheeg intii Soomaali kuruska ka ahayd ama baarka ka ahayd meeshii isugu tagtay waa dulaaliin waa nasiib darro in dadka qaarkiis horta ay wadaninimadii iyo dowladnimadii iyo soomaalinimada isku kooban soomaaliya waa dhibaataysan tahay kulligeen ayaana waajib naga saaray in dhibaataasan ka badbaadino Salaad dadka soomaaliyeed waa isiqaanaa qof kasta wuxuu galay wuxuu gudo Salaad boogaha ayuusan taataabanin nin la soo kiraystay oo his qaba ahna in asaga lagu sheego ma fiicna walaalihiis mas'uuliyadda dalkan kuraasta ugu sareysa ka soo qabtay yaan loo isticmaali hadalladaas asaga uu leeyahay uu ku dhiiran yahay dadka soo darsada kuma dhiiranay waa ceeb Salaad in uu waxyaabaha qaarkood ku hadlo dadkaas Soomaaliyeen ixtiraam ayay mudan yihiin asna ka mudan yihiin waa gartay laakiin waa nin mas'uul oo xil soo qabtay kaasaan dhigu madax ka ahaa wasiir uu soo noqday xildhibaan uu ahaa marka qofka siyaasiga uu yahay ee uu dhanka wanaaga wax ka fiirinayana shirka hadda meesha ka dhacay dowladda waddanka ka jirto maamulka iyo dowladdu wada shaqeyn ma jirin dowladdu raali ka ahayn ayay meesha wax ka qabsoomeen dad badan oo siyaasiin ay kaga qayb galeen soo looma arki karo inuu ka fiirinayo dhinaca adiga aad uga jeedamaa dhanka le horta annaga dowladda Soomaaliyeed jiritaankeedu wuxuu ku xiran yahay rabitaanka dadka Soomaaliyeed ayada ayaan laga rabaa trust inay dhisto kalsoonida shacabka ee runtii dadka Soomaalidu meeshaas isku tagay waxaan aaminsanahay inay Soomaalinimo muujinayeen waxaan aaminsanahay inay muujinayeen ayadoo lagu dhex jirin inay tasho karaan isku imaan karaan ciriirigii xamar lagu sameynayo ee dadku inay tashtaan oo political space-ka ciriiriga laga dhigay
أحمد مذوب رنتي أنا جه هذا بحكة دبي أما قبوا إن اللي يراد أحمد مذوب أحمد مذاي إن اللي يراد بقول سومالي سوت ما ذو فرصة سومالي كتشتو مال وحتى عن لسك ورصدو أركت مذيس اللقاء تأيوس سهلي مركو بحد كده بأحمد مذوب يعني لين أحمد مذاي أما أحمد نوري هذا هرت فرصة وهي هذه دولتنا أيضا يا لجربا شلي مركز ذلك الدولت الجوري جنائي ما من حلقة حنقة هذه دولتنا من له هو هي ضد مذيسن رجفي عنا له ما من الذي ذلك يدولت الحي يعلم كين هل هو أيوة الجوعان أو هنتي رجوين أجرت لوديبي ما أنتنا مركز هرت ضدك إن للجهوريريو أو هماك بين الله بحيو ولا رجفي عن هي وحال الرباع قف كل جيس ودنيه مجرو قف كل جيس ذلك عن جعل مجرو نكس ذلك ما كوجو بناء كلية وحان لليه هي زيرو سام جيم كا أو هدي أد قولي ستاني قول درهدي ستاني تلا إسكت لافو وح أن كود قولي سنكرنا وقولي بهذا وقت قد ولد وعيري هاي وقت بدل ما هرينا يعني وح هذا كذا بيا وإن بيمرق أوصال نقضوا تلا ذا سومالي الوسو عليو وح يكس ما يكذا عنا ووح الوقفة عن كريه هنتي ما هن وح لا دلاعي أم وح لا شيء ما ممنا أن محي كل مقام كرت هذا وذا شقين تامل كاس يدولد مر هذه دولد دي جوجل يسهر رالك هين ماشي كذا عادي هاد دولد إيش إن رال هاتي إن كلاتو معنى بدل ملا وحيد عوا صدع أنا ضغط محلي دبدو وإن لقبت هذا وحال ربع أما أحمد مذوبي أما هل جعل هذا أما هل نعباده مدحويني هي جبل أنواع فرماجر مدحويني سومالي ذو سيد ديمقراسي لو دور توي أسرع وحال جرب أمريكا إن إيجو جيس أما دم عيسى جارك أنتم مالس كجديو نكستوا سومالي هي وحقبة جيت بجوا لو تكل وإن لبذا ما مل شقيان دولد الحقيقي دولد جبل ذو وإن شقيان مد مد كمارن تنا مجرتو سومالي نمر ربان إن ما طن قرط يسكول جرا بلك تلاذ وحي تاي أحمد مذهب هدوه مدحوين أسرع وحال جرب إن وحي هذا وحكت تبعنا وحليه مدحوين فرماجن وحال جرب وحي ما أنت كده بيا إن أو أكشولي أنا إنه حب كل تلها بقى أكشولي هدو إمالها فرماج كسمايو هدا أسرع هلا وتجيلها ما منتم كنا أسرع هلا وريجيلها أو أنت هدا يعني أكشولي إنفارمنت تجا توكسيك عم الصميسن أو قريبا عف ما ذو بدي لها دو تجا إن وأنا قبى إن هدا سومار دو ما إله كأن هدا وبدتك عاتفينا تد عذر قبى معهم حال ربا إن لقى سعر عذر كماشة وهدا كده بيا شغل النوتة لو حيت هاي أنا كشاب إن لقى أتكاد دل كان دورشو اللي وشيو وقت جيد أي دعو دي بهوشين سن لسمايو وحليس كسو جيجيدو إن وحي أنا جم دروفت هاد عن كسو جن هاي وحي نجارسين إن أنا كن قن وأنا كره فرنا مهم وعي واحد هي تليه نبس جودة يسردون كخرنكا إن مكو يدينا يسرت دل كأنا تكهذا شو وشقر هذا بماهن إن أمني جم قال لي يوجد هند لكن وده أجنها وحكة سعودي حلقة أديك أتشوكتي ما أنت أفرج تبانك أكتوبر يكون بيجنت هاي العدد يقوين يدبعت يقوبن هذا مركز المجال كده عادي مثل هذا هو حيابها عاد مسؤولية هذا كويسي قيبي كده ماي سيدي ذبا رجح قرحة أكتوبر قرحة أنا جوان أجا مركز حفيز كقبناي هرتين ودعي كذا شيء إنه دعي وأجا سؤال شو حي تهاي مش قدر مدة يعي مس دبيعين دقالك ولبط طرف وكسعده إن فلقي في العلم يا ودنا أنا يجوا حنا أمس سنة هاي ما أنت ماشي سجوج هل دقيقة أو وقتي كمذا كمل لمن أمضى الصومالية إن سك كمد متجي جون فولها يعني وحقيقة قلنا شقذ عن هاي وحي تبرتي ذا أنا قبته دبيعين وحي أنا تبرت هذا اللي هو مدر مركب أنا جا شقق كموعين شق حمتي ذا هاي وحان شقق كواي أو إسفهم دروا أنا جي ما أملك ماشي مركز جوجي وأسلج جان قاعد وين أنا ونينا هوا حنا عم نسنا أيوة دياس برو نقد كان ملها وحي أصامر أنت بده حد قال كم هين أنا جوا حنا عم نسنا دو سومالي إن ولا لو موجي أنا هاد السكلا عن لوجا مرد الكرين وحنا عم نسنا إن أنا كم لقى جيلن كومبرمايس لنك أمانك لكن سياسة دا أنت صورت قال كومبرمايس لقى سمير وحنا عم نسنا سومالي عذاب وتفر بدن قد بيدا أنا لصمي وحنا عم نسنا سومالي جود هذا أنت أيضا إسكو مشغول سنتاي أو إسقاب قبصنا يس أو أي قوقبان تاعي رنتي أننا جنا دولة تابقة ده أما تلا له يا لما ما نقول كمن مرك أنا مركز التلية روح هذه ورجب الله ذي أنا لد قال وربع لوان كي أنا لد قال وردون كأنا بحنا يا لد قال وردرس كي أنا لد قال وروح عن مل ترى لك يا ناي يا نقول ليه لا دوس ما أدفايس لما نجعل ليسنا ضد وحاجة وجي
مركز آمن سناي أو أنا كل شيء جاي إيشي جاي نقول قام ريسانو بابور دري وده مر ببندو كلا دعاء أنا كشول وحي عن شيء جنا ويسوف به مركا ما آمن سناي إنه هذا أو إن هدي هذا قرح ولا سكى قاضي أنا أنا وهذا مركا جوجي انتار الأفرق راح دعاء اللي حبلوه الجوجي أفرق راح دعاء أنت كلام الحكمين أفرت قرحنا من وحوها في 14 أكتوبر أو ماشي لغو تلقى المقار أي أكتشولي سببت أو ماشي سوق رحنا وعلى الدبتاقنا وعلى العير سنة سيبري ماجور أو وادع سوي إنك سوق سارو عسلا من وحوها كي سديد لواتكي أكتوبر أو لغو سمينا أي ماشي اللي رادو ناسح بلوتو متك انتك لبدا كالاتان بريفريكسي كدعي من الدقمد وذجيرو كدعي من وحو كدعي إيشي إن تياتر كأكتيسة وأنا لقب تبع أكتر لدت كسرت أنا جسدها سنجر حلو كنترول ليه بلاد جدود أفراد عاد وحنا من سنة ما أنت حلك لقى قاد إلا ما أنت أنا بقولك بدن عاد قف حلك وين لما أرك مركب أنت قرا حلا سكين مقادين إن أو هنت أرجوا كوينت ده صاحبه وده شقيه ده محمد جارس ده وووبرت لو مثلاً أعتقد كي كل جين ما حد ما إلا دور توم وزير حلك لقى قاضي تليال فربنا لقى قاضي كله جي معهن يعني ضد كده هاد ثلاثة هاية دول النمذة وحي وهاي استان فعال سكيلي يعني دول النمذة أنا إري لقى ما ندبه اللي كروا أنا دول النمذة أفكار كلا دون اللي هي شيء سيو أيه ضد على أفكار كلا دون هاي استنا إلا وده شقي مع مثلا مركب وحوجا عملها يعني تلبحنتي إذا كبرتي ساسا مثلا هاد وحوين وأنا عن شيء كروا أنا أنا أهلي أو دمبي لنا عيقاه مجرو واقرتي أن نبو السويد هو شقاء عنوس هي مركز ردون لغا شقينا أن نين أقوان أولوها وقفرد أولوها كو شقيين واتهاي مركز دباعتا أي دعوه أنت بدن وحان مقلنا قرحا دعي مركو دعوالا قبطي ووالا فشلي سيد هذا دهي سوى ماشي أسعود مو قارن إنك استوى ديبو دليي شقادي نوما إنتان قرحاني دعين إنات كور تكتان أو أغاتان بامس مركو دعو إنا قبطان أو تشقادة نبو السويد سيدي دبا و حكر هذه ما، وحال رأي إن عذو ولا دحجلو، وحلي الديتكشن أو ال ال إنتيس يعني وإن سيدي أفكر عيانا لقى ورقه، سيدي جو عمد وقاضنا لقى ورقه، وحيابها إيسون مليج عيانا لقى ورقه، إنت إيسن فلجلنا إيشي جن حاكم ده، إلا دعسة أو لقى هرتق، وشقدي ذو حتاي. Information collection, analysis, information case, any report, grace, so it the Madhara. Marka, firstly, for Madhara, Hyde never should see the man in institutions come ahead, had Dalka equal that see him. I even or to Ukala that center. Wahan Lele, intelligence, you know, a collective responsibility. Halrava, police can we show intelligence. Mamu Govaleda, the intelligence, Yasha. Digmuk in Yasha. Military, military intelligence in Yash. A dunka. إن صاحب بدأنا إنتليجنس يقول وحاس صوتنا على ربع هرتا أو إسكو حيرنا أو إلي كره but I don't think إن هذا إن إنس نبص سجود أو شقالها ضدك وشقيان أو كومية تبا بركة أي هايستان أو كومية قلبك أي هايستان تيجي إيه كومنته إن وحنا عليه أي وجه هذا هرتا صورة قال معهن إن ذلك الدجال أيده كسر إن institutions لا بيسو effective نو تابع قالوا إن واحد كسر الجوجينا مثلاً، مركب ورطة شقذان أو قرحة الجوجينا، شقنا بالسجود كل جد ما، of course قيبة كل هذا هاي، واحد تبرت إذا نوعين قوته، لكن هذا أمنك يا معمولات يدل كورن شغل ربع الجو جهويت هاي، إن هنتي أنت مركب عدوك واحد ليه هذا motivation capability أجره أو عدوك درانك أم هنك أو كقبة إن أبربرية دولة لماذا تبرتي سك عنده؟ حديد تبرت عدوك الله ويقع أو سلجد عدوك ورجوك تلو هاي أو لدبت هاي هاي أو لدلايو أو إن استير أستجد ساعة ماش وربع ساعة دور أو وير راي أستجد سيدو كلا لغو سمين هاي هرت قطره هنا وير على هاي محنك لها عدوك نصور تقل أمم نقدين وحي ربع إلى كسمين مجال المقدس أما جود هان سومالي aan marka hadda afiriso xoogan idin ka soo horjeeday ee dalkii laftirkooda dhibaatooyinka ay qasa ka haya ama shabaabka aan iraahdo ayaga sirdoonkoodi inuu dadkii dhex galay oo mujtamaaci kamid yihiin oo dhalinyaradii ku milan yihiin oo dumarka ku jiraan course ima kan xogta qaybaha bulshada oo dhan ay ka helaan ama si toos ah ama si dadban
waxay dadku dhex leeyihiin dhammaan institutionska ama hay'adaha dawladda waa marka qaarkood mas'uuliyiinta qaarkood oo dawladda ka jirta ayaa la shaqeysa ama hal handado ama danakaar ka yeeshaan ama ha aaminsanaadaan wax canshuuraha ama zakawaada ku qaataan ama canshuuraha ku qaataan baata ku qaataan hal shilin ama hal ganacsi oo ka badbaadaya ma jiro nimankan iyo dadku waa isdhex yaalaan no question habkii loo kala guri lahay talay u baahan tahay dhowaan waa hadashay waxaad tiri hadallo xasaasi oo dadku dareen badan ay ka muujiyeen aad sheegtay inta shabaab uu jiro inta somaliland ay maqan tahay waxyaaba badan aa taataabato ood leedahay annaga reer hebel a famiil aad ka hadasho qoys ahaan inay meeshaan madaxtooyada iiga joogaan maxaa qoyskan adiga aa matalaysa sidoo magacooda a adiga mas-uuliyaddaas adiga isa saartood ku hadlaysay iyo isaga xiran shabaab iyo amisom joogisteeda iyo maqnaanshaha somaliland intay iska waafaqsan yihiin waa su-aal aad aan u danaynaa inaad iweydiisid waana ku faraxsanahay inaan ka jawaabo horta 4.5 inta jirto asxaabo ma jirto dowlado ma jiree qabiilaa lagu wada joogaa nin kasta wuxuu leeyahay madaxweynahaygii ra-iisul wasaarahaygii wasiirkaygii xildhibaankaygii ayuu joogaa waana mashruuc loogu talagalay transition ama si kumeel gaara markii hore oo dowladnimada la unkahay si kaloo laisugu yimaada ma jirin waa ka xumaa horta intaan inagu soo gaarto federaal haddana la qaatay federaal micnaheedu waxay tahay odo xamar joogaa beri aanan la sheekaysanaa weydiiyo federaalka war adeer federaal nin walba wixiisa haysta waay federaal micnaheedu waxay tahay nin walba deegaankiisa ha soo nidaamiyo ha soo hagaajiyo kadibna soomaaliha laysku keeno amisoman sheegay amisom inta ay joogto micnaheedu waxay tahay we have outsourced securitygeena securitygeena mas-uul kama nihin dowladnimadeena waa magacyaal mana ahan dowlad dhammaystiran inta ammaankeena annaga aanan mas-uul ka ahayn inta amisom ay joogto marmarka qaarkood marka in lays baraarujiyo oo su-aalo lays weydiiyo waa muhiim oo la yidhaahdo war maxaa naga qaldan maxaa noo toosan seen isku hagaajinaa dadka aan sheegay deegaanka aan sheegay horta waa meesha keliya ee soomaaliya ka jirta ee nidaam darro baahday oo raagtay ay ku jirto waa meesha keliya oo dadkeedu silic ku nool yahay waa meesha keliya ee shabaab dadka dhiigga ka mirto oo cadaabsado waa meesha keliya noomaandhisland ah oo qof maanta mas-uul ka ah aysan jirin magaalada muqdisho somalilan iyo puntland aan sheegay somalilan 20-30 sano lasoo dhaafay waa nabadgelyo because dekedda berbera iyo canshuuraheeda dekedda berbera lacagta laga qaado maamulka somalilan ayuu ku noqday ammaanka somalilan lagu sugaa puntland amisomna ma joogto ciidan shisheena ma joogto dowladda soomaalina ma kaalmaysa canshuurta yar waxa yare boosaase laga qaada ayaa loo beeqaamiyaa ayadana laysku lahayaa ammaankeedana lagu sugaa $20 million xamar ka soo xareeto bishii dekedda oo xamar xamar iyo dekedda iyo airboorka xamar waxaa la siiyaa xildhibaano wasiiro diyaasbara soo wareertay oo dibadda kasoo noqotay hoteella xamar joogta askariga xamar ammaankiisa jeegboontiyada ilaalinayana $100 oo joogtaa ma helo waxaa loo baahan yahay marka laga bilaabay 88-dii markii dagaalkii waqooyigu qarxay ilaa hadda horta madaxweynaha soomaaliya cumdaha muqdisho la dhihi jiray waa gobernatooraha muqdisho horta haddii marka saas ay tahay aniga kasoo qaba deegaana kasoo jeeda hirshabeelle la yidhahdo beri dhexdaana waxaan ka aasaasnay macawisley dad deegaanka ah oo shabaab si iskooda intay isku xilqaamay ula dagaalamo actually waxay muujiyeen in laga adkaan karo hawshii meel dhexe markay joogtay istaagtay wax lagu kaalmeeya waa la waay ciddanaysana waa la waay lacagtan xamar laga soo qaadayo oo xildhibaanka puntland laga soo diray oon lacag laga soo daba direyn xildhibaanka somalilan ka yimaaday oo qofu matayn la arkoon xamar lacagta ku qaadanayo midka meelaha kale ka yimidaaday oo xamar lacagta ku qaadanayo waxaan rabnaa lacagta dekedda xamar lagu qaado deegaanada aan sheegay laga bilaabo gaalkacyo ilaa ahmadow in lagu xoreeyo dowladda dambe oo dhalanaysana dowladda la yidhahdo south central soomaaliya puntland waa fiican tahay sidii dal madax bannaan waa in la yidhaahdo inta annaga aan soo hagaajinayna meelahan sii shaqaysta somalilan waa fiican tahay inta annaga aan isku toosaysan waa in la yidhaahdo waa madax bannaan yihiin intaan soo hagaajinayno hortooda ha u socdaan sababtaan u lahay waxay tahay soomaaliya inta lasoo kasoo qabo puntland iyo somalilan deegaanada aan sheegaayo siday yihiin ka daran aha jireen shagaa laga qabta dadaal maxalliya ayaa la geliyey maalgelin maxalliyana waa la geliyey
annagu waxaan u baahanahay dawladda Soomaaliya inay fox yeelato oo ay tahay nin deegaankan ka dhashay madaxweyne in laga dhigo waqti la siiyo laga bilaabo gaalkacyo ilaa dhowley uu xoreeyo 4 sano 5 sano soo socota foxkooda purely ay noqoto xoreynta deegaankaas kadib ayaa Soomaaliya isku iman karta aniga horta intaan aaminsanahay waxay tahay wax kale ma ahane war Soomaaliya haddii federaal qaadatay nin Soomaaliland ka yimid horta gaalkacyo ma xoreynayo meesha la yado ceelbuur ma xoreynayo maqokuri maxaasna ma xoreynayo xamarna ma xoreynayo dadka hoos u taala ayaa waay maanta oo dhan Soomaaliya ha noolaata nin dhiyaas baraha iska yimid oo inta iska socda madaxtooyada imaanaya wax la yiraahdo one leg in one leg out hal lugaha gudaha ugu jirta lugta la banaanka u taala haddii xumaato ciyaartuna sidii gooryadu ka baxa waa iska tagaa meeshan waxaa la rabaa madaxweynaha Soomaaliya soo socda nin labada lugood diiqada la galaa inuu ahaado actually deegaanada aan sheegana kasoo jeedo Cabdullaahi waxaa tiri inta ay ka imaanayaan deegaanadan la isku xiraayo Puntland iyo sii joogan een Soomaaliyana waa wadan soo kabanayo burbur 7 sano ku dhawaad ku jiray oo dib heshiisiin iyo wax isku keenkeen wali ku jira Soomaaliland ah waxa dadaal lagu jiraa sida ay ku soo laaban lahayd oo wada hadalada ku socon lahaayeen see Soomaaliland lagu keen karaa adoo la kuwan isii suuga horta Soomaaliland waa su'aal fiican Soomaaliland horta sideedaba wax la yiraahdo greater Somalia Somali weyn cid riixi jirtay oo dalkan midaysay waa iyaga ciddada Soomaali kala dirtana waa reer Koonfur maashi wax ka halaabaan waxay tahay maalintii Soomaaliya ku leysu keenay labadii prime minister oo dalkan Koonfurta iyo Waqooyiga ka imaanay ayaa la rabay talada dalka in loo dhiibo horta waa laga ilaaliyay qalad weyn ka dhacay meeshii la rabay in haddana hadiiba Koonfurta ciday doonto madaxa ka noqotee reer Waqooyiga la siiyo prime ministerka jaga hadii Koonfurta qaadato midda labaad laga dhigo waa loo diiday haddana markii dalkii la xoreeyay oo dawladdi kacaanka heeda lagu xoreeyay oo ii sheeg maxamed siyaad barre madaxdu ahayna haddana 2-3 maalmood gudahooda waxa la yiri ii sheeg maxaan ku dhahaa Koonfurtii madaxweyne ku dhawaaqad waxay weheedhi hadii shalayna sidaan la ku sameeyay maantana sidaan loo dhaqmay ogow meeshan qadarin ma jirtay horta Soomaaliland inay maqnaato Koonfurta masuulka ayadu masuulka ma Soomaaliland marka waa dad tashtay waa tabareysteen wixii dhexdooda yaalla xaal dhalay ka noqdeen danahooda dalkooda maamulanayaan dad ayagu dhigooda xalaalaystay oo iscunaya oo waxba kala maqleyn ha ulu ku xirnaadaana saxma waxaan u baahan rabnaa inta Soomaali laga soo xalinaayo oo hal maamul iyo hal lacag iyo hal ciidan iyo hal talo Koonfurta ay ka yeelanayso Soomaaliland waa inaan dhahnaa waa fasaxantiin adduunkan u sheegnaa nimankaas inta anagu is soo xalinay oo actual waqti kooban ah inaan maxaan ku dhaan fasaxno haddii la wada hadlayaan aniga waxaan aaminsanahay haddii la wada hadlayo premisesku inuu noqdo saddexdan arrimood kow dagaalka lagu qaaday iyo dhibaatada loo keystay horta dambiyada dagaal waa in la aqoonsado oo Soomaalidu Koonfurta apology rasmi ah bixiso labo in alle intii dambi ka gashay oo la yaqaano dagaalkaas uu qoy dambi ka gashay waa in la soo maxkamadeeyo oo aanan heroes lagu aqoonsanayn saddex magaalada Muqdisho guuladu siyaad laga qaadaha nimankaasna guuladu siyaad maqla kana guuladu siyaad magaalada Muqdisho lagu qaadaa waa in la joojiyo hadda laga qaadaa hadda waxa la yiraahdo ma maqlin oo ii sheegeen bumbuunta kacaanka iyo xoog wadaniinta lagu sheegay wax kale ma hawl wadeenada xisbiga hantida kacaanka Soomaaliyeed waa nimankaasu Soomaaliya waa ka shoogeen mana yeelayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu duula soo noqda Kismaayo ciidan Itoobiyaan lagu la duula soo noqda Axmed Madoobe cirka lagu cuna qabateena soo noqda xamar laguma shiri karo waxaas waa waxay ka tageen inta dabeecadaas ay taageen Soomaaliland we cannot expect inaan ka hadalana ma marka horta dadkaas anaga dirnay waxaan aaminsanahay marka la isku soo noqonaayna primaska wada hadalka inuu noqdo Koonfur iyo Waqooyi oo macnaheedu tahay laba state oo wada hadlaya inuu equal footing inaan ku noqono saas inaan ku qanacno ilaa hadda ayagu markii hore waa noo keenay Soomaa dowladnimada annaga markaan jirineyna marka price waa inaan bixino wixii qalad oo dhacana garaabshi waa inaan ka bixino marka horta aniga waxaan ka aaminsanahay Soomaalinaad soo noqoshadeedu shaqo siiriis u baahan tahay beebeen uun baahna shaqadaasna ma hayno anaga shule ma ku soo noqonayso in la yiraahdo markabkii xoolaha waday ee Soomaalina ka tago berbere ka tago Saudiga tagay dawladda dhexe haddaysan fasaxin in la fasaxo I think that is waxa way book oo la sii qodayo mid la daawinay aniga ma qabo marka Soomaaliland waxaan qabaa all comfort to apology in u bixiso intan is hagaajineyno oo baahlimada aan ka baxeyno oo anagu aan walaaloobeynin ayaguna la walaaloobi karaan nimankaas inaan dhahno adduunka aan u sheegno aan dhahno
هسيش قيستان وأكتر واحد اللي يجري special arrangement أما special agreement واحد شيء هو أدونك يقول سي مع ملا هو يفسحين وحمر وحبق وحرين أنا سمعنا قبل واقرتي إن واحد تري هذا الكلام هو واحد كوجر دان قال أقول لابتو إن في الله دوا إنه لقليان غير كي وقتليان إن دور داس تحسن يجوكته حسن شيق ملحوين حسن شيق كهري شيخ شريف كسي هري لبلا وغير كأشياء جنة سواء إن عبد الله يسوع الله ونحرس أصور حق الله واحد كهري عبد القاسم إن أنت هسه دول دودي جوجين نظام كأشياء سنة ولي ما يسمين حتى عاصمة دي أنت هسه مليون كل نوش هاي مقام كده ما نكسر على جهاد لا محاجر هذا أسود دقايق وطلع يسمين هرت أنا وحنا من سنة هاي الصومالية ضد كسياسة كشقة إلا اللي كان واحد وتاريخين سياسة إن لقى سعر قبل أنا وحنا من سنة سد حقف الصومالية أيا أنا فهم سنة واحد وتاريخين عبد الرحمن فرولة سعيد دني ينقل إلى هذا إشي يعني مصبيح فرولة فدراليزم وتاريخ هاي وتاريخ هاي بنتلان إلى هرمريو صوماليا أول سكالة دسين اللي سكانوا أمسين هاي مشروع عسو تاريخ سعيد دني والله مت مصبيح هنا صوماليان إنه جوذو تاريخ هاي إنه آية كتلة وتاريخ هاي هدي الهروة هنا ولا على ميزان أو وحصو مالنا أقدم إن كونفورت إيش أبغى نكتب أمسين actually yes سياسة وحسابتنا يعني أذيك ولا لك واحد قد يسنا أذاك لكن شيء ذي بدد حسابته مكر أجر قرط ما يوضح الله ميز كني فديان وان problem وكتير يعني كونفورت الصومالية ambition اللي نفشل ماله يعني ضد كرسي جربة لكن واحد يكون قبنا نمية غنا أنا مركب حنا أمسين ما دخلنا إيش هو كونفورت أو نمك عن صومري focus كده مركب هو الفدرال سمين أما أن سقط كسوق بشيخ شرف وكلاته reconciliation وش غي سواها مركي لابد يدرف ودولدكم الجار كهاد يو أي أرستي لسكو كينا أي شغفي عنو كقبتي حرنتي شغف شغفي عنو كقبتي إن محاكو ده دور شدي شغفي عنو كقبتي حسن شيخ إن سوشيال البلني كي شغفي عنو كقبتي فدراليزم كي ده دجنتي شغفي عنو كقبتي دور شدي أسأل لوجو دورتي مد حوجا كقرحان إنه قبته شغفي عنو كقبتي سيد ديمقراطية لوجو دور سيد ديمقراطية كرت إنه ما كان شغفي عنو كقبتين حدا مدحوينها السوس مرك أيق أيدي مينه وحيس وما له قدر ستي وكوش قيان وحاربنا مرك حدا نين فوكس كيسي هاي كو حرين الشباب أو كحرين الديجان ده أشياء لبو للسد أيضا قرن أو طيلة أو حقل وأمان كذلك أمسهم كلاوريجا سدح ديجو هشيسين سومالان إسومالية أنت إس أقوله سومالان هرت وين لحق شو سومالان سومالان أمط وضع وكالقاتسي أمو سكانه horta shaqada soo socota waa very simple waxaan rabaa nin oo lacagta ka soo xaroonaysa dakada xamar hadii 21 million comfort ku bixina 10 kale Soomaalaha siyo 50% horta nimanka hore ma caynayo waa amaanaya laakiin shaqada soo socota waxaan u baahanahay ka soo qabo magaalada Muqdisho waa laga qaxay yaa dadka qaxshay dadkan sheega ka qaxshay waxaan rabaa inta hagaajiyaan dadkii qaxsheen nool binti ku soo celiyaanay si nabada guri walba furihiisa in lagu rajayn raba dadka aanu aad baxaan raba wax kale aan raba la marko sanbalo shee jabhadaad mar soo hadal qaaday 2019 aan lagu jiraa wadanka dawladdu haysta sharaf federaal hadduu ahaa dawlad rasmi ah leenahay in rajay dadku qabaan in maxaa dareemaysaa saacadan jabhada ay wax laga soo gudbay iyo nolol aan qurxoonayn aad u damacday adoo dhalinyaro magaalo jooga waa mahadsantahay horta wixii aan ka sheekeynay taariikh ahaayeen anigu dalku hadda jabhada ha noqdo ملاهين جبهتها فنتي جبهته UEC SBM يو SNM وحنا من سنة جبهته جولدين هايين إن الدلك كحوريين دولة كعانة أو ديكتاتورية أو ديدي سومالي إن تشتت إن كحوريين سه شيء سومالي قلقست ديجان كده يدنه هذا حر إن لو تهاي إن كتشتت actually جبهتها ficiladoodii wax Soomaali ma uga halaabeen ha waa ku halaabeen ilaa haddana uga haleysiin laakiin shaqada ay qabteen oo muhiimka waxay ahayday talis diiday dalkan dhigacab ah oo diiday dalkan inuu dadkiisu tashto xurubo isdoorto ay horta ka xurayeen qof kasta oo Soomaali ah oo hoggaanka dalka hanweyn ka lahan waxa la rabaa inuu si joogta u amaano jabhadahaas kasoo qaba hadda madaxweyne farmaajo hadii aan ka caankaas la dumi lahayn rajalka ma yeesheen inuu fursad u helo dalka aan madaxweynaha ka noqdo markii jabhadahaas
actually waxa uu qaribay dagaaladii sokeey uu wixii shaqo fiican oo muhiim ah Soomaaliya qabtay marka laga soo tago magaalada Muqdisho iyo dhaqaalaha yar ee dakada iyo kasaxroodo adduunyadu lafteeda yaba haysamaysa dhaqaalaha la hela midow Yurub ha ku deeqo een dhaqaalaha Soomaaliyeed inuu arkayse la soo bandhigo leeyahay waa la lunsaday een maxay kula muuqdaan horta dakhliga soo xaroon ay meelahay ku baxaan horta waxaas la sheegay leef waxa la qawaan Soomaali magaca looga sheegay wax la taaban karo loo qabtaa ma jirto dadkuna sidiisaba hadii uu baahi uu caadeeyso tuugma caadeeyso waa dunbeela Soomaaliya ha iska dhaafto shisheeyahan iyo waxaan ay ku tiirsan tahay ha isagaajiso wixii yaro dalkooda ka soo baxana ha iimaansato markaasna dowlad mideysan iyo dad mideysan marka la helo adduunka la xisaabtami karo oo waxa maali ilaahay keenay buugta ku qoran horeed waxaana sheegtay xageed geysi tu soo taabsay qof la xisaabtami karta mark maalinka sadow ama sabidana 500 milyan ama Soomaalisi 500 milyan dollar deynaha la baxshay inta la sameeyay nothing to wax la taaban karo oo hadda ay muji karaan oo dhig karaan waxba waxaan lagu qabtay concrete ana ma jiraan marka hadda ma qabayna adduunka isxagana ma rabo laakiin waxaan rabaa anagu inaan saxalino waxaan rabnaa in sidaan u dhaqmi jirno caatifada ahayd oo iska qabsiga ahayd oo ismaqal la'aanta ahayd oo isku tanasulaanta intaan ka baxno toon cusub iyo approach cusub oo iyo habdhaqan cusub dowladda aan la imaan say kula muuqata hadda in loo heli karo ciidan awood leh oo Soomaaliyeed maadaama nin ciidan aad ahayd sharci tariina masuulidna aad ahayd say loo dhisi karo horta awooda ciidanka aan lahayn horta in saddex arimood baa lagu dhisi karaa horta intu shabaab joogo horta ciidan Soomaalida aan dhisi karo horta muhiim waxa shabaab in la xoreeyo marka shabaab dalka laga xoreeyo waxaan qabaa in ciidamada isku ciidamada midaysan oo qabiil aan lagu xurin oo nin walba goob laga qaato horta in lagu xul waa muhiim waqtiin iska qaadan doonta inta taas laga gaaray laakiin waxa qabaa isteedada jira waxa lagu sii wax la yiraahdo integration oo national army integration wax la yiraahdo ama isku dhafka ciidamada qaran processkaas waxa hakii isqabqabsiga iyo khilaafka dawladda dhexe iyo maamul goboladu dhexe horta kaas la soo noolay waa muhiim waxa kale oo muhiim ah ciidamada waa in hal doctrine loo sawirnaa Turkiya wax tababaray Imaarada wax tababaray Qatar wax tababaray Eritrea wax tababaray Mareykan wax tababaray Confucian waxa la akadeemiya kooban akadeemiya hal ah oo deegaanada dalka lagu baahiyo oo lagu tababaro ciidankaas waa in la sameeyo ciidankaas waa inuu national character yeesho ciidankaas wixii la sii lahayna waa dalka waa in laga soo saar shisheeyo waa inaan marnaba laga rajeynin wax kastana kama soo haran leadershipka waxa la rabaa hoggaan dalka qabta oo si ikhlaas u shaqeeya yani tabar uu meeshii dhigto waa meeshiisa laakiin nin niyadsan mas-uuliyadda loo dhiibtana gudanaya waqtigana dalka aan ka luminaynin inuu dalka amada ka naxdo waa muhiim annaga oo aan fili Soomaaliya madaxweyne wax fahamsan haddaan argeynin ciidan noo hagaagaa ma jiraan marka laga soo tago doorashada hadda Jubaland Jubaland doorashada ka dhacday oo madaxweyne dani uu ku soo baxay dawladdu calaam saarka ka qayb gashay maysa joogin galmudu goli waa arkaysaa way siday u qasan tahay marka la fiiriyo doorashadii hadda guud ee dalka la aadan lahaa sanad wax la mid ah ka dhiman dowlad goboleedadu waa meelaha ay ka soo baxayaan baarlamaanka iyo dowladda lagu xisaabtamaayo siday kula muuqataa doorashada dambe walaa doorashada dambe horta waa in laga heshiiyo ilaa hadda kala macda dastuurka wax noogu qoran waa inaan foto aniga sidii la tahay lama gaari karo kaas meel la iska dhigo muhiim waa tahay marka bacdamaa wixii noo qornaa aysan noo qabsoomaynin wax cusub aan ku shiino dawladdan la rabaa wada hadalladaas inay garwadeen ka noqoto dadka isku keento yiraahdo reed anaga intaan gaari karno waa intaane what's next what's way forward maxaan qaban karnaa kadibna wixii la qaban karo la sameeyo runtii hadda waa dhamaatay Jubaland iyo meesha leedahay Koonfur Galbeed waa dhamaatay waqtigii oo Hirshabeel waa dhameeyahay Puntland waa dhamaatay meesha hadda dhiman waa Galmudug Galmudug waxaan qabaa inaan la isku jiidin doorasho xur ah oo xalaal ah laga qabto dawladduna ayay danaheeda haday ka fushi karto si farsamaysan laakiin si oo sidii bay dhaba u eg horta ma qaba in lagu sameeyo adiga waxaan qabaa sida ugu dhaqsanadka intuu sa dhamaanin in la yaqaano direction-ka wadankan uu aadayo in terms of election buuqan iyo xamaasadan iyo xaaladan taagan walwal laga qabo doorashadaas weeyaan mooyaan abi habdhaqanka dawladda qof marnaba jaalan jigreenaya ama hadda hunguri ugu jiro waqtiga dawladda in la dhicisay ma jiro laakiin day waqti kororka istimaado horta sideedaba dalkan nin xukunti iska qasay iska joogay maxamed siyaad barre ayaa looga ogolaa isaguna taliya ciidanka ahaa
ما أملي إن أي إن هذا إن تيم كلاته وليه هاي كرسي أنا يعني معناته إن مدي الديمقراطية ده هلا طور إن لقيه لا مجر تحدي دعيسه قالوا وأعرقتي سد أحمد حوين وما قال هذا مقدسه كل شيء حس حسن شيخ محمود شريف شيخ أحمد يعلم هذا محمد سد حلاس قضي دي سد ديمقراطية دي هرت كرسي كويج ده اللي يرين هاي ملكي كتجاين لو ذو ذن حمر يكون حرنتي وقاعد ضد كاسد سد ترتيب كحكم كسكوريجي هرت نكي سببت أنا جا أنا وحلا أنا وأنا ليه أنا ريه بالحكم وربانا ورنبدي إن الله إيمان كالله إذا كجليه وحي أفر سنة إله إذا كإيمان إسكت جا معنيه ده غير كان حولها واتقانا مركل وضع قلنا هوري كودا قلنا جدال غير كان شيء جاي حولها هوري إنك وضعنا ربع جرب جلس إن هذا مرة بهرت أنا جا therefore إيمانك الله قشنك أمسن دورشة أنت مع بليسا أنت وقت اللي مسيدك أنت وقت جيدك ليس أميرا وحقينا من قانو وحد لغدره إن هذا الكاس وهذا الشقينا ما هنقفكي ود وحاس يكون جنان إيمانك الله قش إن وسيرة صو نقطه حلبان ونقطه تلي واحد نن في الفرعون دولة دي كده حجر وسامين تي سلام عليهم بأمريكا سو جلاء أحد دولة دي مدن وكده حجرك إن وحقات وجود دا قبل هان قيس كي يبيش جودة أكسو جدي مركز الله كلا قاد خادنا قيس كاجي هوسة كرسي حلبان كاكسو وصل وقولات ارتماعي محي دفاع جودة مركز قبيل كوترة هذي دنا هاي حتى كده حلين أنا قلت قبيل كاسو حق أوليهم قف كهربان يعني الدورتان هذي الدورتان ومهتين هذي الدورة وأنا ولي أيجين كده شيء مال أنك لا تجينه مجد واحد بروبلم أنا جان كوكب إنه ها مركز ميت أنا جان كهلا يعني وميت جود أو سومالي أنفع عليه ميت هذا عن ضد كل بعيد أنا جان مجد غير كي إن شاء الله إن مدح وأوها برين وأن رقم دوره دي له غير هذا إنك هذا ولا كي ولا دورتنا ولا كي سيد أنا جا أمضى هم أمضى يعني واحد بروبلم هذا دورشة واحد كسب سن عن كقبل هرت أنا جا مجد مركا يعني لكن أنا تسي جود عن ده ورسومالي حل كي دسان وكجرا this is my personal view أنا أنا أركتي ذي الشخص جا وعي أركتي أن ربطتك أنا كو إمبوز كري أما كو قصبة ما واحد تاي واحد ميسك أنت اللي جو لقد دو ذكر وما وروحه ما لو دو ذكر ما سمح بون إلا ونوضع that's my issue again هذا الكي أنا كو بلاوني actually أنا والله حلايا دت كوبان أو ديجان كاسك سوجيدا أو برارجين ee had way waa loogu talagal waa cudur daarti waxaan iri hadda hadalkaan sheegi doono waxa dhici karta inuu meelaha qaar kood xasaasiyad ka noqdo laakiin marka qaar kood marka dadka hadlaysid waxay fahmi karaan in luqadi fahmi karaan waa ina kula hadasho luqadi fahmi karaan waxay tahay warheed dhahaya maxaa wixiina shirkada ka dhigo noomaan islaan ka dhigay waxa dadka kale tan gooni ka dhigay war idinkana wixiina hagaagsada kadib aan Soomaali hagaagsan horta message uu saas u ahaay dad dumiye idinku isdila dad dile dowlad ma marna ma hayn waxay ahay war dad yahow isnidaamiyad dad nidaamsan dowlad ka faa'iideystay sida saagi wax ma idig culayska xitaa fiiri markii maxamed siyaad barxamar laga saaray waxa ogeeyay xamar ka dhacay ilaa haddana ka socdo iyo horta ay dhibkaas isku hayaan dadka aan ka hadlay isku hayaan caraadada iyo wax sheeg maxaan ku dhahay wax sheeguna ayaga qusay anuu Soomaali ku duul ama xaqayda ka maqan marna ma dhihin waa kartay laakiin weli rajis siyaasadeed aad leedahay nin dhalinyaro u firfircoonaa tahay hanki waa kugu jiraa waxa ah wax ka rabtana bari waa Soomaali weyn dhexdeeda masalada laftirkooda xoogaa kalsooni badan oo dadku shalay ay ku qabil lahaayeen inaa ku weynaysato bari ay ku dhaawacayso horta Soomaali anigoo reer hebel ah reerkan sheegta ah oo ku faraxsan aan rabaa Soomaali inaan ku faraxsanaado wuxuu intii xeer jajab yihiin oo 4.5 yihiin anigu waxaan rabaa sidaan oo awoodda shacabka la siinayo oo loo ogolaanayo inay soo doorto hoggaankooda anigu sidaan wax u rabaa waan ku faraxsanahay anigoo reerkaasa Soomaali inaan wax ka doonto dambina ma ahan maxamed xaji ibraahim igaal oo prime minister dalka ah ahargeysa tagay Soomaali iyo reer waqooyi ma ku faa'iideen ma soo ku qasaareen waa ku faa'iideen he fixed system baarlamaan uu dhisay maxkamad uu dhisay xukuumad uu dhisay lacag uu sameeyey ciidan uu sameeyey base-ka maanta ay hadda ku fadhiyaan oo actually ay ayaguna ku nabadgaleen Soomaalina ugu nabadgaleen adduunkii dariska aan ahaan ay ugu nabadgaleen asaga u dhisay prime minister dalka aan jiray waxa suusaada ka hor Cabdullaahi Yuusuf Allaahu naxariiste oo joogay Qaahira waxa hoggaaminayay Cali Mahdi Aadan Gabyo waa la socday dhinacan kalena ciidida hoggaaminayay adduunku wuxuu yaqaanaa laba kooxood oo iska soo horjeeday wax loo qaybsho waxa la yiri Cali Mahdi ha la siiyo madaxweyne in ciidina prime minister la siiyo Cabdullaahi Yuusuf soo orday Puntland isaga Aadan Gabyo
puntland uu nimankan waa suureer u yimiday puntland oo aasaasay caradii oo ka soo qaaday qaahira puntland ku aasaasatay waana lagu faa'iday marka waxa abdullahi soo madaxweynuhu ku soo noqday aan ka soo gaarin reernimada maxamed xaji ibraahim cunna barnaamijka dalka soo noqday aan reernimada ka soo gaarin oo aniga iga soo gaaray horta aniga ma garan karo meeshan waxa hita soomaali waa reero reeraha ma destructive aan ka dhigayna mas constructive ka dhigayna ayaga aan qurquruxsano waliba aan waxaan rabaa kor in lagu haayo inta dimuqraasiyadii asxaab iyo afkaar iyo siyaasad la aadaayo intii ka horena walba reerkiisa hagaagsado wax probleem ma jira anigoo reerkaasan inaan madaxweyne soomaaliya ka noqdo oo prime minister soomaaliya uu xil ka qabto oo markaa shaqada lai dhiibta anigu adeegana wax probleem kama qabo eex ma aha xitaa laakiin aniga ma ah soomaali kuma juri karo baarlamaanka hadda jooga ninka puntland kayimid waxbuu aaminsan yahay ninka soomaaliland waxbuu ka aaminsan yahay war waxaan oo koonfurta ka yimid oo xamar ka yimid oo hirshabe la ka yimid galmud maxay baarlamaanka ku dhex jira maxay aaminsan yihin intii aaminsan yahay inta ana waxaan qaaminsanaya nin oo caqligu ka shaqeeya calooshii intii nin ka shaqeeya inuu baarlamaan soomaaliya dhex fadhiisa ma aaminsan xisbiyaha hadda la rabaa in loo guuro oo isdiiwaan geliyeen oo dhowr xisbiya jiraan xisbiyada laftirkooda maxay kuula muuqdaan horta xisbiyadii waxaa la rabaa in national agenda laga dhigo yacni in mashruuc qaran laga dhigo ma ahan dowladdii ma ogola iska daba wareegeysaa isdiididii fiiray ka qabaan oo weli waxay rabaan in oon talada ayaga ay ka go'day rabaan qabaa'ilka qaarkooda aaminsan asxaab haddii la aado inay wax badan ku weynayaan wixii weli kalama cadda annaga waxaan rabnaa si qabyaaladan iyo waxaan baleedan 4.5 imtixaanka looga baxo in qof kasta cod la siiyo asxaab in la aado soomaali la isku dhifo la isdhexgasho saasaan aaminsana intii taas laga gaarayo nin walba waxaa la rabaa inuu mooradiisa dhuqso hadda dowladaa dhisan hal sana u dhiman saddex sana ay soo qaadatay qiyaastii marka dowladda ay timaadana tii hore waxbay ka tagtaa tanna waxbay ka tagtaa dowladba dowladda kale ay ku xiran tahay dhaliil hadday jirtana ammaan way jirtaa maxaa isleedahay waxqabad muuqda oo dowladdan berri lagu xasuusan karaa maadaama shalay baa la shaqaynaysay walaa horta ammaantooda ayagaa laga rabaa aniga horta inaan ifiyo qaladaadkooda wax iga saaran yahay waxaas ay qabteen oo aniga aan madaxayga iyo maskaxdeeda horta nimankaas uma furnaba waxaana la taaban karay qabteenna ma dhihi karo been lama rabo moogtaa inay iska daba wareegayaan oo dewa busy not productive mashquule ahaayeen wax soo saar aniga ayla leeyihiin runtii ma jirto laakiin waan aaminsanahay waxyaaba farsamo oo hadda aniga aan arki karin maybe inay qabteen laakiin waxyaaba aniga aan qiima inay waaweyn oo masiriga oo midnimada waddanka ah ammaanka oo la hagaajiyo iyo xasilooni dalka lasoo celiyo shabaab waddanka laga saaro maxaan ku dhahaa dalkoo laysku furfuro adduunkii dalkoo laysku furo waxaas waxba kama qaba waa keliya waxayna wareeriyeen waana wareeriyeen yacni khalalaaso iyo qoqobnaan iyo buuq iyo xasarad joogtaha laga maalin baa la yihaha jawaari aa la riday maalin la yihaha sharif xasan aan la ceyrina maalin la yihaahdo ii sheeg maxaan ku dhahaa xaafa la riday iyo maalin axmedowade hawadaha laga xiro iyo maalin la yihaha somalilan ii sheeg maxaan ku dhahaa xoolaheeda lasoo celiyo iyo maalin la yihaahdo hawada ha la xiro iyo maalin la yihaahdo madaxweyneyaasha dalka soo maray waa qarandumis gacandiidaa maqli jireen hadda qarandumisaa yimiday just confusion jahwareer keliya noo soo kordhiyeene wax aan daal ahayn oo aan ka faa'idnay oo aniga hadda ii muuqda ma jiraan keliga maaha marka qofka oo mas-uulka yahay oo isaga uu positionka ku jiro waxaa laga yaabaa inuusan wax badan indhihiisa qabanaynin laakiin marka uu bannaanka yimaado oo markaas xilka nooc kasta ama ha iscasila ama ha laga qaado uu dibadda ka joogana ninkii shalay ma ahan wuxuu arkaa dhaliilo badan wuxuu arkaa waxyaabo badan oo qaldan wuxuu la yimaadaa mucaarad fara badan maxaa shalay aadan dareemayn oo maanta oo aadan xil haynin intaanu jihaad ugu jirtaa horta shalay markaan joogayna hal maalin islama helin waxaan aaminsanahay weligay ma qarin waana sababta aan kusoo kala tagnay horta oo haddaa nin oo maxaan ku dhahaa iska guuludaynaayo degdegtii damdamta iska ogol ahaa oo inuu meeshaas iska dhoodhoofo oo maxaan ku dhahaa ka farmacaysta haddii aan rabana I could be skillful nin oo xirfad laha waa iska ahaan lahaa laakiin damiirkaygu waxaan aaminsanahay inaan ka shaqeeyo iima ogolaanaynin markaa mucaaradtaana dabcan sidaa waxu aragtid markaad muxaafadtaana isku mid maaha hadda aniga officially mucaaradaan ahay mucaaradka iyo maxaafadku meelaha ay iskaga soo dhowaan karaan waxaa ka mida marka national security threat galo taas waa in wixii farqi meel iska dhigo wax dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo midnimada waddankaa marka laga shaqaynaayana uncompromise waa laga noqdo meel la iska dhigo
waxa maamulka iyo abrojiska iyo talada dalka sida la yeelay ina waa la isku qabsana dabeecadda ka tahay aniga markaan mucaarad ahnaan isan sheegay hadda kor oo kiyaana igu jira maxaafad markaan ahnaan mid kale igu jira ninka mucaaradka la marka wixii iga qaldan inuu tuso anigana my job inaan ninka maxaafadka wixii qaldan tuso aad buu mahadsan yahay taliye Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayuu ahaa taliyihi nabadgudda iyo sirdoonka qaranka sidoo kale safiir hore xildhibaan wasiir wax walba waa soo martay waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga iyo sidaad studiyaha Universal nagala qayb gashay wareysiga todobaadka waan mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad.